الكريم والحقيقة. وركا حيسي حيسي وحاجك قرصونيو حالك تحسونا الحقيقة الحقيقة الحقيقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حالكني والحقيقة. تاريخ ذو ما انت هو خميس تضبدي اكتوبر لابد كوني كوبي لابات برامج كان ما انت كهض لي واحد ونقونا يا ننقر يقان شيكتي وليران مبارك آر ودوان كهض لي ضدك سومال لان اترحيصي اي امن قوشة كذي دقمد الله سعانوت كم مستفرسي لاس عانوت سومالي لاند ولديدو تاسو سي قرعان او قلدان او عقلي علمي تونا كل سنين او لفتبكو اه يساق اي قران كبا او قهد لي قصة بين نغطي ان لوغة توابو او لو عقل عليو تذكا وحو كهد لي وكوها بابن كرامو كو قلد كرانا سيدا سحد الله شيغو عم بلابي ايه مبارك آر وحاو سيدان هربو شاقي وسيقر عانو قلدان وان عقلي إيا علمي تونا كود سنين ووغاهد لي عرين تدد خلط سرحي علي تاسو ووكو شاقي إني سو مال لان قلدان تي راو عناكو كيني سو عرين منو عاسبو دباشي عاني دين كلبحو مركو هوري ساقي وحا عدين ايا دولة الصومالية إلا هاد هل دل بالو يقانا qof ka soo dalka gudhiisa ku dhex jira waxa loo yaqaan qof dalkiisii jooga loo yaqaan hadii goob kamida qasab inta lagaga kaxiyo meel kale la geeyo xuquuq insaanka way ka soo horjeedaayo waa qof deegaankiisa qasab laga kaxiyo bu noqonaya laakiinse Soomaaliland iyo dadka waxay aaminsan tahay inay dalkeed inay ka go'day Soomaaliya laakiin shuruudda caalamiga waxay dhiga u dhigayaan inay Soomaaliland wali kamid tahay Soomaaliya dadka xayndaabka wada deganaa ay Soomaaliyihiin qofka soo kamidina meeshu doono u tagi karo marka qodobka ma ka adeegtana arimaha kharijiga Soomaaliland dhinac buu dhaawac kaga keeni kara qodobka waxa ku raacaya marka eegno Soomaalinimada dadka koonfurta degan Soomaaliya meel kasta Soomaaliya ka degayeen burcay degayeen Hargeysa degayeen Boorama degayeen in shacab gaara loo target laga dhigto meel gaar ah degano iyagu awooda la saaro arintaasna sax ma waxaan sax ku noqoneen reer Soomaaliland koonfur bay degayeen bay dhameeyeen Kismaayo degayeen taa dibba iman karta wax hadlaya mubaarak waxay la tiina dhageysatay mubaarak mubaarak waa soo koobay hadalkiisa oo isagoo dhameystiran waxa uu ku jiraa YouTube-ka waxaan farax galiyay cid kale oo anigu markaa aanu kala garanayn inuu qareen ayaga u yahay oo u bareeray oo dad lacag ku qaatay sidan iyo inay aqoon iyo garasho halka dhigtay oo ay ka bistahay labada mid ay noqon mid ay ka tahay ma garanayo laakiin labada waa mid uu mid walba uu qaldan yahay haduu qareen noqday kuwa oo inta lacag ku qaatay ku raadin taan oo dhe nagu qaldan yahay oo waa loo jawaabaya hadii aqooni halka ay dhigtayna uu qaldan yahay oo sida runta loo jawaabay dadkan loo sheegay mubaarak waxa uu ka dhigay inay Soomaaliland dhaawac ku keenayso arrinta dadka la tirxeelay in ammaankii gobolka iyo degmada looga shakiyay ee tuhunku iyo raadadku ay galeen ee aqoontii dalka iyo madaxdii dalka iyo deegaankuba markii ay dhan walba ka eegtay ka fursan weyday in dadka laga saaro lasaanood ayuu ka dhigay barkuma taal dalku caayay qaranku caayay Soomaaliland buu caayay madaxdeedu caayay sharcigeeda iyo dowladnimadeedu meel kaga dhacay mubaarak waxaan u ogsoonayn in Soomaaliyeedu wada joogta ee federaalka wada sheeganaysa ee calanku ka dhaxeeyo inay iyadu istishay oo istaafurinayso ayaa ka maqan oo aanu ogeyn laakiin waxaan u sheegayaa Prime Ministerkii Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo haddana noqday madaxweynihii Puntland ayaa ka mustaafuriyay dadkii magacay wada sheeganayeen amni awoodeed
baye bakool ka yimi waana kan isagoo hadlaya ka yimid xudur iyo diinsoor iyo burha kaba yaa oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado lagu xukumo dalkaygii suurtagal ma caqliga ma lama yeeli karo ana si dar abdulwali ila maqasheen madax meel la saraaxo ka saraysa ma jirto waa prime ministerkii soomaaliya oo baye bakool uu ka hadlaya ay hoos yimaadaan calan qura wada sheeganayaan federaal bay wada sheeganayaan haddana wuxuu ku dhiiraday inuu amniga puntland uga mustaafuriyo dadka garan maayo halka ka martay hadalkaasi mubaarak sidoo kale waxaan mubaarakii inta kaleen waxba ogeyn ba tusaale u siinaya dalka yar ee taiwan la yidhaah ee somaliland ay saaxiib ka yihiin waa dal ka go-ay quwaddii adduunka ee chayne ee xoogga iyo faraha iyo dhaqaalahaba kaga horreysay adduunka kale ee ku jirtay shanta quwadood ee adduunka ee veto power kale dowladda yare taiwan ee ka go-day waxa ay gaadhay inay ka mustaafuriso oo ay ka madax banaanaato chayne oo aanay soo geli karin dalkooda muwaadiniinta reer chayne. waxa kale oo ay dhowaan ku hanjabaysay in markay ka adkaatay gudihii dalkeeda ay jayna ugu hanjabto meel xuduuddeeda ka baxsan oo ah security space-ka u dhexeeya jayna iyo taiwan. wuxuu space-ka u qaybsamaa saddex oo air space-ka dalku gaarka u leeyahay security space-ka labada dal u dhexeeya iyo international space-ka ka baxsan labada dal iyo ummadda ka dhexeeya. markay air space-keedii uu safe u yahay waxay ka hadlaysay oo jiina kula dagaalamaysay oo ugu hanjabaysay security space-ka ka dhexeeya labadooda in haddii diyaaraduhu soo galaan ay duqayn doonto. halka somaliland taagantahay ayaana taiwan taagan tahayoo cidma itiraafay. waxaa taa dheer iyada quwaddii adduunka haysata somaalilandna waxa dabaad faraqa haysataa meel dhimatay oo aan jirin oo haba yaraatay aan jirin garan maayo meesha iyo indhala-aanta intaa leeg wuxuu mubaarak ugu bareerayo. sidoo kale macau iyo haddii alla kuu roon yahay hong kong oo china uu weli sheegto muwaadiniinta chayne fiisay ku soo galaan mana geli karaan. anaa tegey intaan guwanzu ka tegey ayaan macau fiisa chanj u tegey. waa dal kale haddana chayne ku tirsan yahay qofka chayniiska ahay intuu iska tago macau iyo hong kong ma geli karo mamnuuc cid ictiraafteena ma jirta weli chayna gacanta ku haya. waxaasoo dhan baanu ogeyn mubaarak waana nin indhala oo isagoo indhala doonaya haddana dadka inuu waramo. waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aada bay aan uga xumahay in kaasoo kale uu ummadda la hadlo oo uu isaga dhigo aqoonyahan isagoo aqoonta iyo garashada iyo khibradda adduunka ka daboolan caqli iyo cilmi toona maa wax mubaarak ku hadlay. karyaqaannimadu waxa weeyaan sida saxda ah oo aada u hadasho ama aada ugu garta u qaato oo aada interes iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xaasid iyo ximba aada ka madax banaanaato. karyaqaannimada waa loo dhashaaye lama barto. in badan baan arkay dad qur-aanka ilaahay munasalka ah ku cabira danahooda siyaasiga iyo kolba cidda ay markaa umraadliyo maahmaah ka dhigta iyaga oo ficilkooda ku sargoynaya aayadaha qur-aanka. mubaarak maalin dhaweyto waxa uu ka hadlayey oo uu maagayey oo uu sharci darro ku maagayey golaha wakiilada sax buu ahaa oo xeer. haddaba muhiimadda waxay tahay
dadkaasi muwaadin ma yihi maaha dadkaasi muwaadin maaha, waana dad ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxayna ku gafeen xeerka jinsiyadda Somaliland xeer nambar 15 1960. xeerkaasi iyo xeer labaad oo ay leedahay jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer nambar 22-2002, labadaa xeer si toosa ay isku waafaqsan yihiin. Cid kasta oo aan dalka u dhalanna wuxuu sheegayaa inay ajaanib tahay sifo sharciyana waddan ku joogto, haddii aanay sifo sharciga waddan ku joogna in laga mustaafiriyo, xaq bay u leeyihiin, xeerkaasna waajibinaya. Tusaalahaan, imika waxaynu maqalnaa intaas oo jeer oo waddanka Sacuudi Carabi uu soo tarxiilay dalal u dhashay dad u dhashay geeska Afrika, tusaalahaan Itoobiya ka mid yihiin, Soomaali ka mid yihiin, dadkaas iyagoo shaqaysanaya, iyagoo suuqa maraya, iyagoo intaasoo dhan ba lasoo fuliyaa, lasoo maraa waddamadu waxaan way sameeyaan. Imika tusaalahaan haddaad eegto Refugee Conventionka oo 1951 kii laasahay, qodobadiisa 3-3 iyo 3-3 uu kaga hadlayaa habka laysku tarxiili karo. Tusaalahaan, waxaa la tarxiilaa qofka aan waddanka u dhalan ama aan haysan sharci rasmiya oo uu ku deganaado. Dadkani waxa weeyaan dad shaqaysanaya. Markaad eegto xeerka Somaliland jinsiyadda 2022 ay dowladda Soomaaliland soo saartay iyo baarlamaankeeda madaxweynuhuna saxiixay faafinta rasmiga ah lagu sameeyey, qodobkiisa 10-aad wuxuu qabaa habka lagu helayo jinsiyadda Soomaaliland ama qaxoontiga lagaga baxayo. Dadkani sifahaasi may marin. Tusaale ahaan, qofkaasi waa inuu amniga ka qayb qaataa Soomaaliland qodobka 10-aad siduu qabo, waa inuu cashuur bixiye yahay oo dadkan iyo dalkan uu anfac u yeesho. Tusaale ahaan, iminka Soomaaliland dadkaas ay saarayso cashuuri kama soo gasho, amnigii reer Lascaanood baa ka cawday oo khalkhal bay ku abuurtay. Markaad waxyaabahaasoo dhan aad eegto iyo jiritaanka Soomaaliland oo ku aasaasan inay fuliso yaa muwaadin iyo muwaadin ahayn si ay u kaleem garayso, markaad eegto African Union qaramada midoobay, Soomaaliland beesha caalamka dhan waxay u gudbisay inay tahay dil jira oo buuxiya shuruudihii waddan lagu noqon lahaa oo uu dhigayay Montevideo Convention, si shuruudahaasoo dhan ay u caddayso waa inay dadkeeda yaa muwaadina iyo yaa muwaadin ahayn ay kala saarto. Tusaale ahaan, Soomaaliland waxaa kharash kaga baxay inay samaysay National ID. National ID-ga sababta loo sameeyey waxa weeye in dadka muwaadiniinta Soomaaliland lagu aqoonsado oo ay gartaan oo xuquuqo ka ratimayaan. Soomaaliland iyadoo taas ka duuleysa oo jiritaankeeda caddaynaysa, waxay xaq u leedahay inay waddankii, inay xuduudda waddankeeda maamulato, inay dadkeeda wixii dhibaato ku aygo. Midna aynu isla fahanno, midna waxa weeyaan in la fahmo, dowladnimada Soomaaliland ka jirta waxa weeyaan dowladnimo u danaynaysa dadka Soomaaliland, maaha dowladnimo u danaynaysa dadka ka baxsan xuduudda Soomaaliland. Tusaale ahaan, dadka Muqdisho ku nool ama Garoowe ku nool ama Kismaayo ku nool ama Jigjiga ku nool ama Jabuuti ku nool umaynaan dooran dowladda Soomaaliland, shacabkeedu u dareeray doorteen. Waxaa loo doortay inay u danayso dadka Soomaaliland, amnigiisa inay ilaaliso, waxbarashadiisa inay ilaaliso, caafimaadkiisa inay ilaaliso. Hadaladiisii waxaa se laakiin iiga muuqatay maalinta uu ku maagayay sharciga golaha wakiilada inuu hunguri maagayay oo uu shaqo ka naawuriyay gariiqaan laga dhigo golaha wakiilada oo markuu ka waayay uu kula dagaalamayay sharciga oo ku weeraray interest isagoo sharciga usoo maraya. Marka waa nin hungurigiisa ku cabiro sharciga. Maantana wuxuunba halkaa la gashay anigu saan qabo hunguri oo cid kala ka hadlisay oo wax ku subatay lacag, because wax sababaya inuu ilaa heerkaa weeraro qaranka anigu garan maayo. Haddaanu dii qarayn la dirtay qarsoon aanu ahayn, waxaan leeyahay isaga iyo ummadda kaleba waxaa ku filan tusaalayaasha aan bixiyey ee ah inay Taiwan Soomaaliland lamid tahay, iyo in Macau iyo Hong Kong aanu muwaadin Chinese soo geli karin ee laga mustaafuriyo. Waxaa kaloo sheegay in Prime Minister-kii Soomaaliya oo madaxweynihii Puntland noqday uu dadkii ay federaal ku dhexeeyey mustaafuriyey. Intaas waxay la tahay in tusaaleyn ugu filan tahay. Waxaan leeyahay dadka dowladda Soomaaliya inay carruurteena waxbaraan, ma macallin sheegtan ama warbaahinta ay kala hadlaan, aad bay khatar tahay, because wuu aaminayaa dadka kalisaga ka liita ee kaas aqoon moodaya ee uu isaga dhigayo aqoonyahan ku warwardhay cilmiga shuruucda iyo aqoonta maadiga. Waxa ka muuqata inaan aqoon iyo caqli midna aanu lahayn ee uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.